abageed oo mucjiso ah. Waxay daawo ka yihiin in ka badan konton xanuun. Nasiib darro geedahaasi way ka baxaan dhammaan dhulka Soomaalidu degto. Balse ma yaqaanaan. Maanta ayaa kugu dambayn doonta farmasi aad daawo u doonato. Kaliya fiidiyowgan dhammayso. Marka aad aragto faa'iidooyinka dhirtan waxa aad is odhanaysaa. Waxaan waa buunbuunin balse xaqiiqdu waxa ay tahay waa run biyo kama dhibcaan ah. Afka qalaad waxaa lagu yidhaa ashwagandha. Soomaaliduna waxay u taqaan guryoon ama guryofan. Haddii aad garan weydo ayay daa weydii. Geedkan mucjisadiisa waxaa ka mid ah xataa inuu daaweeyo xanuunada maskaxda ku dhaca sida dhimirka, stresska, iyo weliba neerfaha. Shayga ugu muhiimsa ee geedkan loo isticmaalaa waa inuu sare u qaado awoodda ragnimada. Ashwagandha waa geed loo adeegsado inuu jidhka siiyo tamar iyo awood. Waana geed haddii aad isticmaasho aadan dareemi doonin wax daal ah shaqo kasta oo aad qabato. Geedkani wuxuu si cajiiba ugu hortagaa burooyinka iyo unugyada kansarka fidiya. Wuxuu awood siiyaa murqaha jidhka waana sababta ay u isticmaalaan dadka dhisa jidhkooda. Ugu dambayntii geedkani waa xalka qof kasta oo bilaa sabab muudkiisu isku bedbedelo. Moringa. Geedkani waa mid ka mid ah hadiyadaha eebe ku galaday bani aadamka. Geedkan waxay dunidu ugu magac dartay boqorka geedaha faa'iidadiisa awgeed. Geedkan waxaa lagula tacaalaa dadku uu ku dhacay xanuunka Soomaalida dhibay ee dhiigkarka. Geedkan waxaa lagu naanaysaa hooyada fitaminada, dadkuna waxay u isticmaalaan nafaqo ahaan. Wuxuu badiyaa caanaha hooyada xilliga naasnuujinta. Aan soo koobo. Waxyaalaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah daawanta. Xiiqda. Calool istaaga. Shubanka. Madax xanuunka. Wadna xanuunka. Kalyo xanuunka. Caado wareerka. Cudurada maqaarka ku dhaca. Iyo qaar kaloo badan.